أم بابا إذا عدى الراديو هرجيسة أم بابا التلف اللامبركة تودو ومعميل موبل كوات 8 دولار أو كلياتا موبل كوات 8 دولار أو كلياتا سودو ومعميل شانس كاهل من معميل سودو ومعميل مقشي كو أركتي ودوين كهرجيسي سوغو نادين أي عدكني أما بعدك بكو فولي قفك عن كارليا وحسن هذا عمر أوه عكس ذلي يمي فرسما إياه لبرع تشيبة gaarigan uu codbaahiye ha ku xiray ayuu ku qabtaa shaqooyin dhowr ah een magacaygu waa xasan aadan umar oo ku magac dheer xasan sin xariisle sababtu magacaas ugu baxayna waa shaqada baafinta ah oo aan bilaabay sanadkii 2017kii maantana waxa la joogaa 2023kii 6 sano ayaan shaqadan aan waday marka magacu saas ayuu ku baxay xasan sin xariis marka qofka la baafinay tusaale ahaan kaba soo qaad baad oo wariyo ag taagan wax la leeyahay baafin Allah soo dha wax la baafinay nin wariya oo markii u dambeeyay wareysanay in la dha xasaasin naxariis leh marka dadweena waxa sin naxariis lagu cunsanay ninka wariya cid aragtay in ku saagajiso xarunta bariga codka Afrika telefishanka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa marka sin naxariis la sida ku timi saasahay marka shaqadana horta baafinta ah maaha shaqo ganacsi ma noqon karto asalkaba ninka yiraahdaa shaqadan baafinta ganacsi ahaan baan u galiyaa waan isku riyoona inta badan waxaan sameeyaa jeebkayga ka dabara way dadka danyarta markay imaadaan ana jeebkayga ka dabara oo wixii shidaal iyo kharash ka yara caawiya een kulayda gaariga hardtopkana waa iska arkaysaano de waa wulada caasimada kaasaynu magaraansa haddana insha Allah de kulli aad baan u dadaalina kulayni dadka danyarta isku ma jiraan oo de wax weyn qof walba de jeebkiisu eegaya dad aan ugu waba dambeyn ba jirto oo lagu leeyahay waalidkii in naxdintii markuu ilmihi yaraalmo ay wax weyn dadkan danyarta markuu soo shaqo tago wax laga murqumaal caruurtii uu kaga yimi gurigi uu soo shaqo tagay markuu laydhaaw magaran saayn ilmihi waa laway wax laga yaaba naxdintii in magaran saamba dhigar ku dhufto amba laydhaaw warwar Ilaahay dirtii ninkan ugu baafi laakiin marmar way jiraan qofte wax yar haysta midya laba aan ka badnayn kaasoo kale de woodan karo inta yar labarada qawiska qabooj taas way jirtaa dadkii codkii marka ay barteen waxay xiiseeyeen in adeega kala dadkii loo qabto sida xayeysiisko kale codad magaranaysa in la duubo oo kale oo magaranaysa ay meheradaha qaar ay wax ku iibiyaan oo kale een allahumma salli ala muhammad sida wax barashada oo kale ee dhaqaatiirta oo kale codkii aad baa loo xiiseeyeen marka horta taasna waan ku daray oo shaqo abuur bay ii noqotay waayo waxa weeyaan marka hore aanu shaqooyin badan ma ka shaqan jiray laakiin shaqadan markaan shaqo abuurkan aan sameystay wax noqotay shaqo aan kaga kaafisto shaqooyinkii oo dhan waayo waddankeena waxa weeyaan waa uu dihin yahay waxa weeyaan waad arkaysaano Yurub inta looga soo shaqo tago ayaa halkan barnaamijyo la bilaabaa oo fikrado cusub la bilaaba marka walaal wadankan ma aha wadankii qaalinka iyo xafiiska ma aha ka laga soo tago shaqooyinkan uu ku qabto gaarigiisani sidoo kale waxa uu baraha bulshada ku soo gudbiyaa sheekooyin isugu jira qosol maad iyo waano sidoo kale horta baraha bulshada waan isticmaalaa Facebook page baan leeyahay xasan sin naxariis leh ku qoran yahay TikTok kale waan leeyahay xasan naxariis leh iyo tribe labadaasba inta badan iyadana waxaan ku soo gudbiyaa tusaale ahaan oo kale waxyaabaha wacyigelinta ee ummada anfacaya ee waaqaca waxaa jira sidoo kale haddii imka tusaale ahaan oo kale qof la waayo oo kale waxa laga yaabaa TikTok to imka wax weyn aad baa dadku isticmaalaan marka tirada walaalayaal waa xasaas si naxariis leh qofkaas da raadinayaa aad bay iga qabtaan way la taageeraan way raadiyaan marka waxa weyn horta taas iyadana waan isticmaalayaa waxyaabaha wacyigelinta ayaan ku soo gudbiyaa in kulli aad u dhahaa sheekooyin iyadu iska maadiisa way jirtaa haddii tahay jacaylad oo kale qolooyinka xarfaha qabo qoriyaa haddii tahay dadka niyad jabsan sida carmasho kale iyaga xoogaa dee dhoolato si yaroo dadka qosina iyaga kuwaana waan u yara sameeyaa iyaga waan u sameeyaa waxaa jira caqabado dhanka bulshada ka haysta madadaaliyahani iyo adeegahani bulsho kastoo ay caqabad jirto qofkan fikradda cusub soo kordhiyaan waddankeenu ma leh taageero loo muujiya haba yaraatee ma jirto dee afrikan la midnoo dee dunidii saddexaad ayaynu joognaa hal dhib baa jirta qofkii markuu ilmo yar helo geyn maayo saldhig booliskii ugu dhow amaba idaacaddii rabaha geysa gurigu ku haysanaya hadhow tolona wuxuu ku odhanayaa shalay aroos baan tagay waxaan islahaa ilmaha maganaas gurigu ku haysana marka dadweynaha waxaan ka codsan lahaa si naxariis la welibana inay qofka marka ay helaan qofkaas hadday garan waayaan inay saldhigga biliiska amaba idaacaddii rabaha geysa ay geeyaan
bulshada iyo dhalintuba inta badan waxay ka cawdaan shaqal aan baahsan balse waxa jira shakhsiyaad la yimi hal abuur iyo fikrado taaba galay sida xasan oo kale wa maxamed xan abdullahi maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka cba hargeysa واو اصبر كيسو في عايز احيو ما تكاش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها